ma ahan mid ay ku faraxsan yihiin shaqadan. Maalin walba ayay ku kulmaan kooxdan caruurta ah ee ku shaqaysta xirfadda baalashka. Qaarkood waalidiintii dhalay oo aan awoodin shaqadan iyo kuwa la mid ah ayay ugu raadiyaan nolol maalmeedkooda, halka kuwo kalena waalidiintooda oo aysna ka helin tarbiye fiican ayay ka soo tageen. duruufahan ku xeen dhaawan iyo dhogortooda ayaa u muuqata inaysna maalintii oo dhan wax cunto ha arkin. qaarkood ayaana ii sheegay in sababtu ay tahay walaalahooda ka yar iyo waalidiintooda in ay nolol maalmeed u raadiyaan. shaqadan 3 sano camal waa ku jiraan, wax meel ma dhigto ane, horta ilaa ugu yalacagta. laba ka mid ah baalashlayaashan oo u waramay warbaahinta City ayaa sheegay in marka shaqada ay qofka u qabtaan laba midkood ay ku xisaabtamaan, kuwaasi oo ah in lacagtii ay shaqaysteen loo diido misena ay helaan, waxaana ay codsanayaan in shaqadan laga bedelo sidaasi sidlimid ahna ay helaan waxbarasho. kawaay markii markii hore 2000 casay jiray, aanta 2000 casay digsi iyo qoraan iska inaa wax ii qabtaan inay soo gargaaran. dad badan waa dilaan kooko, xataa lacag waa siyaa koon waa ii diidaa koon markii kaam ku casaynaa taana ilee socoriyaa wax ii casaynaas ma leh oo dhaa. shaqada markii hore waa casay jiri 2000 kabaha, haddana 1000 ku casayno waay biyaana soo galay wax 1000 ku casayno. shaqadan shaqa wanaagsan tii oo yaraala waay anaa niid soo galay shaqada aad shaqaysanay. maalintii waxaa la iskaraa 12 quraan iyo iskool waa jeclaa shaqadan sakuna sakeelo aar waay asa saada jeenaya mar 10 kun aa ugeeya man 15 kun alaas aa ugeeya sabdi iyo jumacdi makiil dhaqaa 2000 waa makiil casayn aan kulleewa. dadta waxaa ku dhahayn deen waa dadnaa dawsinaya maamulku waxaa kucosanaya inay wax barto inay wax qabtaan. dhibaatooyin kala duwan ayay mararka qaar kula kulmaan caruurta kabaha halkan ku baalashta, taasi oo ah lacagaha ay shaqaystaan marna loo diido marna la siiyo. mahad muuse mahadi mahad arkay warbaahinta City magaalada Johor.